golaha uu la doortay warbixintana waxay kusaysaa golaha shacabka gudoomiyaha guddiga aqalka sare ayaa warbixintii kusaysay golaha aqalka sare bixin doono guddiga 16kii bisha ayaa la magacaabay ayaana la magacaabay anaga shalay oo 17 bisha ahayd waxaan dooranay gudoomiye iyo xoghayeed waxaa kaleeto oo aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan hoosaadka kumeel gaalka ah qodobkiisa 3aad firqadiisa 2aad intaas markaan sameynay shalay waxaan sameynay oo aan dejinay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqayn lahaa ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka oo isugu jira gudoomiyaha iyo labada gudoomiye ku xigeen intaas kadib isla shalay waxaan yeelanay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago golaha shacabka keliya wadahantayda waxay qusaysaa dabcan golaha shacabka qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan waxaan sameynay schedulekii ama waqtiyeynkii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada gudoomiyenimada iyo ku-xigeenada waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19 tahay laga bilaabo 20 iyo 22 waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenada 22 bisha waa maalin jimco ah shaqo ma jirto 23 bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya gudoomiyaha 24 bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka 25 bisha iyo 26 waxay noqonaysaa ziyaarinta guddiga howlo waxaa jira loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaabiiqdii oo wax lagu dooranayay warqadihii codbixiyaasha oo howlo aad u fara badan oo laga helo in la qabto marka labadaas maalin arrimahaasa la sameeyo cidda kusikisa doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 22 bisha marka ilaa hadda howshaas ayaa waxaan kusoo qabanay muddo 2 maalin ah wixii kaleetoo ka dambeeyana mar walba waxaynu siinaynaa progress report oo meesha aan waxna siinayno iyo meesha godobarada aynoo taagantahay waa mahadsantihiin waxaan u yeerahaa gudoomiyaha guddiga inaad shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada $1 waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha